maxkamadda gobolka Midowga ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa xukun xabsi iyo sidoo kale ganaax isugu jira ku riday laba nin oo ciidamada ammaanku ay u soo qabteen ku lug lahaanshaha falal amni darro. Wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa gaalkacyo nooga soo diray warbixinta. Xukunkan oo isugu jiray xabsi iyo ganaax lacageed ayaa waxaa maanta maxkamadda gobolka Midowga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay ku riday laba eedaysane kuwa ay ciidamada ammaanku ku soo qabteen howlgallada ay ka wadaan deegaanada gobolka Midowga iyagoo ku hawlanaa falal dambiyeedyo lid ku ah amniga iyo nabadgelyada gobolka, gaar ahaan heshiisyadii ay kala saxiixdeen dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada booliska Galmudug. Labadan eedaysane oo lagu kala magacaabo Mahdi Cabdi Xuseen iyo Cali Maxamed Cali ayaa waxaa dambiyada ay ku eedaysan yihiin iyo xukunkooda ka hor aqriyay maxkamadda horteeda xeeraaliyaha maxkamadda gobolka Gaashaan la dhexe Maxamuud Cilmi Gullaafe. Waxaa la soo eedeeyey laba nin oo la kala yidhaahdo Mahdi Cabdi Xuseen oo 25 jira iyo Cali Maxamed Faarax oo asaguna 25 jira. Waxaa lagu soo eedeeyey in ay isku dayeen in ay fal dil ah oo jidgooye ah sameeyaan, falkaas oo ay isku dayeen laakiin aan dad wax ku gaarin. Nimankaasi waxay maxkamadda ka hor qirteen in ay raadinayeen aabahood oo la dilay dakanadis. Arrintaas oo labada deegaan ama labada maamul ay uga heshiiyeen inaan wax fal ihi dilkii hore ayse ka dambayn nabadna la wada qaato, qoladii wax geysatana ay ka qayb tanto, qolada kalena ay nabad iyo walaaltinimo deris wanaag isku xakameeyaan. Sidaas daraaddeed dhallinyaradan oo ay odayaashoodii gacan ka geysteen oo keeneen waxaa loo soo gudbiyey maxkamadda si aan dhib danba u dhicin cid kasta oo isku dayda falkan oo kalena maxkamad loo saaro. Waxaa lagu xukumay min 1 sano oo xarig ah iyo min $100 oo ganaax ah ayaa lagu xukumay. Xukunkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo guud ahaan gobolka Midowg ay ka soconayaan howlgallo lagu sugayo amniga iyo nabadgelyada, loogana hortagayo abuurista falal ammaan darro ah oo lagu carqaladeynayo heshiiskii horraantii sanadkan ay magaalada Gaalkacyo ku wada saxiixdeen madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, kaasoo haatan natiijadiisu ay ka muuqanayso guud ahaan gobolka Midowg bilihii u dambeeyey. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.